mid ka mid a beelaha dega gobolkani awdal oo maanta kulan isugu yimiday ayaa waxay hambalyo taageeraha hawada u mariyeen madaxweynaha cusub ee somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici beeshani ayaa sidoo kale waxay fariimo kala duwan hawada u mariyeen beelaha ay wada degaan gobolkani awdal iyagoona ku baaqay in gogol ay u fidin doonaan si meesha looga saaro turxaantii iyo xanaftii ay reebtay doorashadii 13 Noofeembar salaadiinta waxgaradka aqoon-yahanka beeshani ka soo jeeda oo warbaahinta la hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa kani maanta xafladani waxaan isugu nimid inaan ku taageero xisbiga fulmiye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay u soo halgabay ku guulaystay inay muxuu ahaaye dhaliyaan goolka xisbiga kulmiye uuna ku soo baxay madaxweynaha muuse biixi iyo cabdiraxmaan oo ku-xigeenkiya beeshayadani maanta waxaan ku soo muxuu ahaaye isugu nimid dhammaan labadii garab ee ahaa muxuu ahaaye xisbiga wadani iyo xisbiga kulmiye beeshan baabur cabdalla maanta waxay isugu timiday inay taageerto xisbigii kulmiye ayna taageerto marka soo hambalyeyso madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hambalyo waxaan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenka xilka qabtay iminka halkan waxaan ka hambalyeynaynaa dowladda cusub oo maanta xilka u qabtay muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan saylici oo ah nin walaalkaya halkaa waxaan leeyahay kadaba baan leeyahay hambalyadana wadayaasha iyo duqaydi iyo beesha iga horreysa way dhammaysa taasaan meel ka taagnaho waanu hambalyeynaynaa ilaahay xilkana oo saaran ilaahay maxaan ku dhahdaa si fudud hawsi qiro madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi saylici waxaan leenahay hambalyo iyo guul hambalyo ayaan leenahay odayadu waxay sheegeen beelo inta cabdilla makahayd inay gogol u fidiyeen beelaha samaroonka inay ku midaynayaan gogoshaasoo lagu midaynayo oo lagu ilaawayo xanaftii iyo tartankii lasoo maray ee ololihii dheeraa iyo doorashadii kadib madaxweyne yaa dooran kara oo kursiga madaxtinimo fadhiisan kara waa shacabweyneha iyagaa fadhiisan kara iyagaana hadhow la xisaabtami kara oo waxa uu qabanayay waxa uu waxqabad ka raba waad aragteen maanta dimuqraadiyadda buuxda aynu gaadhnay kenya waad arkaysaan xaaladda ka taagan oo ilaa iminka walaa mucaaradkii baan isa salaamin walaa shicibkii baan isa salaamin dagaal baa ka dhex taagan dimuqraadiyad buuxdaynu gaadhnay inta haddaan ka imaado waan hambalyeena hambalyado ay fara badnayd wallaahi duco u baahan yahay waxaan aanu ka mid ahaa oo ku hadlay dhaheen afka dhaliyartii makaahiil sida ay soo sheegeen beeshayduba marka hore tartanku u dhacaya waxa lagu jirin waa tartan tartanku markuu dhammaado somalilan waxay u baahan tahay qaranba u baahan tahay qabiil uma baahna sida ay beeshayduba soo sheegtay ee sharaftana noo ah gogosha saa ay soo sheegtay waa la fidinayaa gobolka awdal beelaha dega xanaftii yarayde ay ku reebtay ololihii doorashadu si looga bogsado oo looga midoobo loo ilaawo inaan u dhigayno gogol haddaan nahay beelweynta baabur cabdallo waqtigaa gogosha aan dhigaynana ay noqoto sheekhulbeledkii sheekh cabdilaahi sheekh cali jawhar oo maqani marka uu yimaado waxaan halka ka taaniyadaynaynaa madaxda kulmiye ee ku soo baxday doorashada si fiican ugu soo baxday ee la filayay qoladii beriga dhaweyd halkan ka hadashay ee ahayd makaahiilka ee taaniyadaysay madaxweynaha oo keliya waxay ka reebeen ninkii la odhan jiray ku-xigay isaga waxaanu maanta waxaan dileenaa halka kala hadlaynaa annagoo kuwaan eedayn mid la eedaynayn ka raalli gelinaynaa waxaan ka raalli gelinaynaa ninkaa madaxweyne ku-xigaha ee nimankaa tolkeenii ka reebeen ee carabkoogii qaban waayey qarabkoogii kuheli waaye inay ku taldaan keli waayey waa nuux kadiya telefishinka caalamiga star boorama